dowladda federaalka soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay howlgallada ka dhankaa kooxda al-shabaab ee xooggiisa iminka ka socda koonfurta gobolka mudug ee ka tirsan dowlad goboleedka galmudug kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey sii xoogaystay hase yeeshee saraakiil ka tirsan dowladda soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida in ciidanka federaalka oo garab ka helaya daraawiishta galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macwiisleeda in horumar muuqda ay ka sameeyeen weerarada ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee ka soconaya gobolka mudug balse dhulka baaxadda weyn ee ay howlgalladu ka sameeyeen ciidamada iskaashanaya ayaa kale ah deegaanka shabeelow oo saldhig weyn ay ku lahaayeen kooxda al-shabaab tuulada cadalley waddada muhiimka ah ee isku xirta camaaro iyo ceel huur ee dhaca koonfurta gobolka mudug sidoo kale waxaay dowladdu sheegtay in howlgalladeedu ay gaareen buurta yacgoos magaalada caad iyo deegaano kale oo dhammaantood dhaca koonfurta gobolka mudug dowlad goboleedka galmudug sida hadalka loo dhigay ha yeeshee saraakiisha hogaaminaysa howlgalka kan ayaa sheegay in deegaannada qaarkood ay gacanta ku dhigeen ciidamada isla markaana al-shabaab ay maamulayeen muddo shan iyo toban sana ah balse markii ay gaareen ciidamadu ay halkaasi ku arkeen xaalado nololeed oo aad u adag isla markaana ay hoosta ka xariiqeen in dhowaan halkaas ay gaari doonaan adeegyada dowladnimada iyo arrimaha bulshada ma jirta dhinaca kale waxwara oo ka soo baxay dhanka al-shabaab ee ku wajahan sheegashada dowladda ee ku aadan in ay la wareegeen deegaano dhawra ee ka tirsan koonfurta gobolka mudug cabduqaadir maxamed c b ekani waa bremier weled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha udir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga bremier bank ل سوo دeg مanت oo ku مaري kuنa hoرmر نoلشaad dhقاaلي premer wاld